unun ma inte gangna maling i haming i ge datio ani sha abkan tabata de kudur kan tabaten de duina kahayang mudlun ka kahayang ani unu kudur kan no inte gangni ge haming datio saraakiisha ciidanka xogga dalka ee horkacaysay howlgalka qorshaysan ee guutada sagaalad qaybta xidnaad ka fuliyeena gobolka Bakool ayaa xaqiijiyay inay dul istaageen meedadka sagaal kamida maleeshiyada argagixisada al shabaab ee looga soo furtay hubis ugu jira saddex qoryo AK-47 iyo hal BKM kadib howlgalsadii loo qorsheeyay uga dhacay deegaanka Abaqbeday oo 20 km dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool halkaas oo ciidamada ka warheleen inay isku ururineen maleeshiyad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Khawaarita maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe wajahaya jab xoogan oo uga imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku kala sugan gobolada dalka. saraakiil uu ka mid yahay taliyaha sahanka guutada sagaalad oo howlgalka horkacayay dhamme aadan gabow isaga ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in la joogo waqtigii la dabar goyn lahaa khawaarita kuna bishaareystaan guulaha astaba jooga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgaladii ugu dambeeyay ee lagu ciqaabay maleeshiyad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. ciidanka sharafta leh oo guulan afuli yaa way baa ang mahadnaqe nimanka oo ka waardiinta ay tumisiyad kooxda oo ka guurayni affirmation show hayni ilaahay maad laa ku guuleysan walna mahadna deernun may ku dilnay sagaal qof back mco isid gurna ku qaadni ilaahay maad laa nimankaas ku guuleysan amiinki antan ku guurayni haqoobani ciidanka Soomaali military meel barooga nimankan shirka banka aro haye qobado lay fadaayeen may faday horti la haqa qobado tan kale nimanka shirka oo way buuha ka dajare dhaba ka hayaan go gudajo ba affirmation lu ku helaya nin sheega shirka dhiblay ka hayaan shirka nimay fadaan lay way buuha antii oo isku ku dheerada sida hadda magaalada galni magaalada hoob uu ku banay meel tuur ee yanka seeni oo yoo degnaay meedina qofsan miid bi wax hadda aku ku tamni marka ma in sheegay jeebka ku dheerade meel alle meel yoo hoogan ku dheerade maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada xudur.